waa qoys danyaro waxay ku nool yihiin magaalada Burco isla markaana waxay ku gadaamaan duruufaha kala duwan. Tirada qoyskani waa 3 qof, 2 qof oo ka mid ah ayaa la daalaa dhacay xanuuno kala duwan. Hooyo 23 sano la daalaa dhacay xanuunka dhimirka, inankeedu wiilka uu dhalay ayaa qaba isna xanuunka loo yaqaan suuxitaanka. Waa raj oo ma leh hooyo, aabihii ayaa hooyo aabowa. Faaduma waxay xanuunsanaysaa 23 sano. Hooyo Faaduma xanuunkaasi dhimirka waxa uu raacay babaasir la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, mana awoodo dhaqaalaha ku baxaya. Hooyo Faaduma waxay u baahan tahay taakuro, taageero iyo sidoo kale caawimo bini'aadantinimo. 23 sano ay hooyo Faaduma xanuunkaasi la daalaa dhacaysay waxaa gacanta ku hayay wiil ay dhashay. Haddaba Sheikh Mustafa Aadan Maxamed oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer iyo Bashiir Suudi Xirsi oo ka mid ah ehelada Faaduma ayaa bulshada muslimiinta ugu baaqay inay soo caawiyaan hooyo Faaduma. Inanka ay dhashay ee arkaysaan Maxamed ayaa weheliya, wuxuu hayaa hooyadii oo ah xaaladeedu inuu muuqato, iyo ilmaha yar isaguna arkaysaan oo hooyo iyo aabob isagu u yahay. Ilmaha yar laftiisu waa xanuunsanayaa, waa dhacaa, suuxin buu leeyahay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu horreyn waxaan ugu baraynaa Ilaahay in farash khayr lagu furo. Waxaanu codsanaynaa oo dadka muslimiinta ee kelmadayadana ay gaadho, aanu ka codsanaynaa in wixii karaanku uu yahay loo gurmado qoyska ee tacabsan ee dhibaataysan. Waa islaanta waalan ee xanuunsanaysa, xanuun baa ay qabtaa, maskaxday ka dhiban tahay, sida kale u xanuunsan tahay, wax la'aan badan baa haysa. Xanuunsanaysa waa muddo aad iyo aad u badan, kolleyba imika in muddada intii inankaasi ay dhashay intii ka dambeysay malaha waa xanuunsanaysan filayo. Wixii loo tanaabo waa dee sadaqad, ciddii wax tartaana dee wax weeye iyada ayay dunya akhira baan facaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa dee cid kasta oo ka qayb qaadan karta arrintaasi inay ka qayb qaadato. Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wiilka ay dhashay Faaduma ee gacanta ku hayay muddadaasi ay xanuunsanaysay, iyo dadka jaarka ee ka agdhow oo kuwaasoo ummadda muslimiinta ugu baaqay inay soo caawiyaan qoyskani danyarta. Ina kale hooyo aabbadaana waa soo sheekudii sheegay. Marka waxa weeye wuxuun xatarayay dee muslimiinta waxa weeye lambarkeega lagu sheegay jeefoon 268432 jaarka dul yaalla unahay waxa weeye u baahan yihiin 23 sannood bay xanuunsanaysay islaantu. Inanka yarna inankeeda dhalay wuu xanuunsanayaa isaguna. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inay soo caawiyaan oo tabaru Ilaahay dartiiya ay soo caawiyaan, ayaanu ka codsanaynaa umadda Rasuulka. Anaguna waxaan nahay jaarka u dhow. Qoyskani danyarta ee ku nool magaalada Burco ayaa waxaa ku gadaaman duruufaha xagga nololeeda. Haddaba walaalahayga muslimiinta, soo caawiya qoyskani danyarta ee ku nool magaaladani. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.